بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عن داود يال يدغيستيال وحاد كسو دواتان برامجكا مدرسة شعبكا وقورها نوكاله آت كلاس عطان شبل تيفيقا يرادياها وسبت تاريخ دو حيكو عدنتها اللحظة أغوستو سنة دلابدا كون لبي لباتنكا برامجكا وحانكو اغنا هاد باهرمها تاغن إيا حالة دلكا warsa xaafadeedka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si buuxda waxaa loogu taageeray dawladda Shiinaha oo haatan is hayaan Mareykanka. Xiisadda labadan dal ayaa ka dartay markii Nancy Pelosi oo ah hafayeenka Kongareeska Mareykanka ee booqatay Taiwan oo ka tirsan marka la eego Jamhuuriyadda Shiinaha. waxaan eegi doonaa go'aanka ka soo baxay dawladda ee taageerada lagu muujiyay Shiinaha. War saxaafadeedku waxaa lagu yiri dawladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa inay si buuxda u taageersan tahay madaxbanaanida dhuleed iyo midda midnimo ee dhulweynaha Shiinaha. Haddaba tallaabadan maxay ka dhimi kartaa oo dawladdu ay qaaday marka loo eego xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya ama Shiinaha oo caddeysay inay dawladdu taageerayso? Shiinaha iyo Mareykanka waa laba qubadood marka dunida laga hadlayo. Soomaaliya ma habooneed in xilligan dawladdu ay qaado tallaabo noocaas oo kale ah iyadoo dawladdu waaweyn ay ka aamuseen arrintan. Shiinaha waxaa la ogsoon yahay inuu tallaabo milatari dhowaan uu qaaday, biyaha badda ay Taiwan ku dhowaan gantaalo uu ku riday, kadibna Mareykanka maraakiibtiisa u dhaqaaqeen dhinaca Taiwan. Wararkaas ayaan barnaamijka daawacan ku falanqayn doonaa. waxaa idinka soo wacaysaa ibla 7-6-4-8-4-4. Maxamed Geelle ayaa TV-gii farsameynaya idaacadda Caaqilnaan Naale. Soo dhawaada. waa hagaag mar kale kulanti wanaagsan qaybaha hore iyo barnaamijka ayaa si aanba qaadaya Shabeelle TV iyo idaacadda Shabeelle ayaa nagala socotaan. Dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda u taageerayso Shiinaha oo dabcan dagaal diblomaasiyadeed iyo mid milatariba iskula jiraan ee Mareykanka. Taiwan ayaa laysku hayaa arrimaheedii markii ay booqatay dhowaan Nancy Pelosi oo ka tirsan ama ah hafayeenka Kongareeska ee Mareykanka. Taiwan waa dabcan waxay ka tirsan tahay Shiinaha sida dawladdu ay shaacisay. Taiwan ayaa xiriir toos ah la yeelatay Somaliland oo dawladda federaalku ay sheegayso inaysan ahayn dal madax bannaan, isla markaana ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Shiinahana hore waxa uu caddeeyay Somaliland aysan dal ahayn Soomaaliya oo kaliya federaalkana
ay la shaqayn doonaan. Haddaba dawladdu ayaa dhankeedii taageero u muujisay Shiinaha tallaabada sida wararta wasaaradda arrimaha dibadda ay shaacisay maanta. Maxaasa ka dhalan kara maadaama Shiinaha iyo Mareykanka marka loo eego qodaha adduunka dalal waaweyn ay yihiin? Qadka ugu horeeyo daawadayaasha barnaamijkayga la qayb galaya, halo, asalaamu calaykum. Maalin wanaagsan oo kugu soo dhawaada barnaamijka. Walaal toos barnaamijkaad ugu jirtaa Shabeelle TV. Walaal lambarkaaga. Waa mahadsan tahay. Waa yahay qofka la socda barnaamijkan u gudbi doona. Waxaad iga soo wacay saaxiib 6-7-6-4-8-4-4-4. Halo, asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بابي حداني بابي شوالي يا حداني أدربوا نفسي ونعكسنا هو عن أداء وقوه الرئيو ما قعاقي قبل برامج كان والله من عين يورتا هارون برعشنا وعيدين ياخد دي ياخشد مقدسة سيدي اللي قويها مركة وره والله أنه ياخشد انت كوار قوة في عين الحمد لله سيدا ورقتا قوانك الدولة دوية قادة إنا إلا سفتو الشينها Mareykanka dabcan xisadan qayb ka yahay Taiwan marka la eego maxay kula muuqataa talaabada dawladda su'aashu anoo ha u fahmay Shiina ayaa hor waxa uu taageertay oo ama aqoonsiga Soomaaliya inay dalalka Soomaa si wanaagsan laakiin hadda Taiwan oo Shiinaha darweynaha kamid marka loo eego madax banaanida ayay dawladda tiri Shiinaha la jira arintaas dabcan marka waxa laga yaabaa baa leeyahay inuu aad ugu caroodo Mareykanka oo Shiinaha ay sahayaan ka hor talaabadaasi wallahi ma horta Mareykanka sidii banaan buu gargarin ummad Soomaaliyeedo oo dhameeyay marka ana arintaas arag wanaagsan oo arka Shiinaha maadaama oo Soomaaliland dan oo aqoonsan oo intina Taiwan inay dal ahayn Shiinaha ka tirsan Soomaali abeel gudway ee Soomaali abeel aan loo kala iibin haddii abeel kale gudaysa maxaa ka dhalan kara marka haddii Mareykanka hor talaabo uu qaado oo xagga dawladda ama diblomaasiyadda marka aad eegto oo xiriirka Soomaaliya Washington ka dhaxay ama Soomaaliya Mareykanka walaalyo xiriirkood inoo gaawa ka dhalan kara sababtoo ah Soomaaliya waa dowlad xog badan sida hor u agtago laba jasiira furus oo Nicholas Haysen iyo Francis Kumuteerman lahay hataa ugu weyne Landry waa la raacdeena waayahay waa mahadsan tahay falanqeeyayaasha kale iyo saaxiibada barnaamijka la qayb galaya ayaan aadi doonaa tallaabada dawladdu ay qaaday taageerada lagu muujiyay Shiinaha iyo waxa ka dhalan kara. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam cadaani wa raxmatullahi wa barakaat. Waa Deeqo Axmed oo kaa soo wacay degmada Kaxda. Deeqo, barnaamijka diyaar la socotay waa kugu soo dhaweynayaa Mareykan iyo Shiinaha Soomaaliya Shiinaha la safatay dawlad Soomaaliya tallaabada qaad waa mid saxan ku saxsunta maadaama ay Taiwan tahay meel oo maamul goboleed ee dowladda Mareykanka dulmigeeda ay u taageerayso laakiin inay dhexdhexaad ahaato dowladda maxaa diidaya Mareykanka xidiidaha kala dhexeeyo Shiinahana waa sidoo kale dabcan waa la ogsoonayaa Mareykanka wargis xiriirkiisa qayam ka seen haye xiriir oo dowladaha quwadda yar sida Soomaaliya oo kaleeto inuu ku wiiqo jecel Mareykanka waa arinta Ukraine soo maanta ku dhig oo heysato ya haye marka Taiwan waa maamul goboleed oo ah maamul goboleed Soomaaliland hadda dhahay Soomaaliya waa ka go'ninteeda kala maarad waaye Taiwan hadda ka hor waxay taageertay maxay ahayd dowlad Soomaaliland oo maamul goboleed dowlad aan taageertay siyaasad degan oo diblomaasiyadda marka la eego ku haboon ayuu ballan qaaday horey Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah haddii marka dowladihii uu soo kala dhaweysto maxaa ka dhalan kara islaada dhinacaasi oo dowlad Soomaaliya si wanaagsan dowlad Soomaaliya tilaawada ay xagga Shiinaha u qaado waa mid sax Shiinaha hor dib badan ma aha sida Mareykanka oo kale Shiinaha waxyaalo badan horta oo Soomaaliya waagi hore u soo qabtay haddana u qabtay xag milatari iyo xag mid kale oo noo geysta ma arag haye malahana waddan aan ganacsi alaleen oo ganacsiyeena tagaan waa mahadsan waana ku taageersana dowlad Soomaaliya fikradda ay ka qaadatay Taiwan inay maxay ahayd Shiinaha ay la safato deeqo oo degmada Kaxda iga soo wacday oo barnaamijka ay la qayb galaysay balse markan
وهجاج قدرت كأيام كنا قن دونا صاحب بدأ يددوينها برامج كي يقلق يبقلية. هلا السلام عليكم. سلام شغلنا وعليكم السلام. هني في دقيقة ساسة صوماليات يقايو معرفة كوا ضدي ولا جرام. وياي هاي وكم صار وين يا برامج كا؟ ما قاعد عشان مرعي وعدوش وجوكت قولو شوزين هدا فكرة دي لكا ديبتو ارتوا سو دوينا دولد دا ان معرستي ان دا غيرا اي تاغرت شينها هاي طاطاها مرايكن كو ان شينو حق بولا يهي ان او تايوان يلا هوا دول كيغا او دولا مرايكن كو حاسلا يو كو حد قدبي حقوق انسان كو شيغ جفتا قالا دونا ما يسان كاد ابينونا وي كو حد قدبتي طاطاها ودن او معرستينا كتقينات كلا جفتا وكل حقوق انسان كسو ميدا هين اصلا يهي لكن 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 runtii waxaan isleeyahay hadda ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya inkastay hadda ay wali soo kabanayso ay day qalalaysa maaragta ay siyaasadeed ku jirtay inay dhaxdhaxaadkan qasaafeenad haddana hadii oo xagga talaabo oo u qaadana xasan shii maxamed maxweyne xasan maxamud agaayaro meeshaas badiila kaymaayso oo shale oo yiri Soomaalin heshiisa adduunka la heshiisa marka waxaan isleeyahay kulay saasuna campaign iska aheeday kulay maaragta wixii ay aylan qoto iska qaado doona marka waxaan leeyahay inaan dhaxdhaxaad ka noqonaa ficilad laakiin waxaan ku sheegaa waa dhinaca kalena markaas iriso dawladdu aad u dul istaagtay arrimaha madax banaanida dhulka iyo sidoo kale madnimada Shiinaha Taiwan Shiinaha ay dabcan dawladdu aqoonsan tahay inay ka tirsan tahay een Soomaaliland waxa ay Taiwan xiriir bay yeesheen Shiinihiina dawladdu taageeray maanta sababa muuqata markii dawladdu abaalkeeda ay ka soo baxayso maadaama shalay Shiinuhu yiri Soomaaliland ma aqoonsani Soomaali waa hal Soomaaliland waxay tiri maanta Shiinuhu waa hal inay maaragta ay taageerihii kale loo muujiyey ay ka soo baxay way u muuqataa midda kale Shiinuhu anaga waxaan la neelahay ganacsi waana dalka ugu badan oo maaragta dhaqaaluhu naga soo gala ayinkana oo maaragta ay waxaan qabsano oo calaashan oo ganacsigu nooga yimaado oo noogu furan yahay marka waxaan leeyahay haddii shalayna taageertana maanta inaan taageerna haddii awoodna way fiican tahay marka waxaan leeyahay xasashii maxamuudna inuu aagaa ka fiirsado way fiican tahay meelaha oo dibka uga imaanaa midda kale hadaan ku dhaho maraykanku sidiisaba anaga soomaaliya dib leh ku qabnaa maane deef kuma qabno inuu ciidankiisa naga qaado dilka oo da soomaalida uu ku hayo shacabka soomaaliyeed oo ku hayo way fiicnaa lahayd oo baxana aqoon la dhaafo sababtoo ah diinana waxba nooma dhibin ama sanfi adiga mudan dhuux oo joogta Buulxuubey degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho gobolka Banaadir bay ahayd oo doodiga la qayb galayse saaxiibada kalaan ku socon doonaa barnaamijku waa madasha shacabka ee Shabeelle Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay Shiinaha marka dhinac kale ka eegtan waxay saayaan Mareykan halo assalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحبكي عداني هذا كو سلام يا فتاح مع عبد الله فيلان يا نوكل بعد وقت دير واي هاي عدي فتاح مركل سوسو نقض وناكسان برامج كو حنكو يجينا الدولة دو شينا هاي تاجرتي مريكا نمشي واو كجرا بالطلاب دام جانك الدولة دو يا قادرتي شينا هاي شينا هاي لسفتي ما حكوا له مقطع ديكو والله حرص عبد الله يو aniga macli horta hore inay Shiinaha iyo Mareykanka ay dawladda ay kala taageerto maanta aad horta u soo dhaweynaya taageerida dawladda oo madaxweynaha ee macli Shiinaha sababtoo ah Shiinaha xaq leh markii runta la sheego waa gartay hadii aan ka amusan markii laakiin waxa meesha taala madaxweyne Xasan iyo dawladdiisa waxa moodaa in ma taqaanayay ee biyo wabiyo biyihiisa inay ku hafanayaan moodaa macnihii ay gabal dhaacdeen waxay ku jirtaa yaab leh macnihii iyadoo tabar lahayn Masar iyo Itoobiya kala raac Mareykan iyo Shiinaha kala raac badas maxaa geliyay marka xilli madaxeedkii hore ee Xasan uu ka reer magaalsanaa kana aqoon badnaa ee la tahay aniga xilliga hadda 2020 ka jagada loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya saas ila tahay niyo
ولا يبناه مركا حسن حسن كيسه ما جواك أمرك ما حكنا لك رأي مريكا وادوكتا مركا دون اللي جهل يقوى ديسا سومالي حرير في عمبول اللي هاي عيدما كدلك الجوجا سفارات بوكو اللي هاي إن مركا اللي جو مركا ما حكى ما كان حق دول ماسيده نقول أزدوا حكي معك وح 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 معني على سادة لكن لكن موقف كذا وكقاطي أنا كعفتاعها وطاير سنة صارت بتقنع مريكا إني هو أنت هذا شيء أنا يروح عن مغري جري السياسة الأمريكية يقول لك ما يسا مركا مريكا سديسة وحوار كان أنا إني يعني مجدي أدوية كسو زيادة وأن ضدك هري يقال من أولي لكن حسن كما هبونين دولة دي سمعت هبل التاجري هبل التاجري أنا يا أبانا نهست يا لوارا نهست تاني يا قاعد أنا يا مركي هبل هبل بحنا قلي أنا يا كلي مونا فيريو مدة يا أبانا عند مدة سو لكن ويا دينا عكر ما كان كثير سو دولة دم ده حبراني ده أحد وجه هذا الشيء تايوان شينا هي كم تاي دبعا سمعي لأن اللي سو حريرتي ودل واقوسن تاي لا بد هذا سقرب سنة تايوان ودبعا ما ملأ يا سمعي لأنه ما ملأ إن شينا هي واقوك هذا لي دولت فدرالك يا سومالي وسي وينو تاجري دولت دينا يرى ما توي تاجر تاري تكور ما تاسوا وصحوا سوت تايوان يا سومالي وحلي هذا مجرن وحوي ولن لن تبجلا لي هذا معني أو أنكو هاي أو مال راح كل عيس بيك هاي مغن وبين بينه وهاي مارك الله بقى معلم الشيء يسوع وكوس حسين هاي إنه جينا وقرب سيم ولكن ومسك السعر لكن حسن أنا وحنديلا خاص وصدق معي جرن جرن كر أسعارته هاي دل معي طلبات صدحات يمو لكن بعض الشباب الآن يقوم هاد إلنا يا ذي يمطق هاد لمن ده دياشنا وين سلام يا وايا هاي سلام الله عدي فتح معلن أو فيلاند برامج كداونا يا أو يقلق يبقل يدود ده يها برامج كا صاحب بدك كله يا ركتي ده نقص عنا يا تليفون ده السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما عليه وانا أحسن حقيقة شو هاللي سوى على برامج كا والله الوريجينا كسوعي عبد الله عمر محدين ما قاعد يقول علي عبد الله عمر محدين عبد الله أركت له هذا كسور دو محيك ولا تاجوانك دولة ده إنت لا بد يا قاعد أنت إن عبد الله تعالى وما سمعت هاي أنا الشخصين وحيلت هاي الدولة إن في دراكة أو الصومالية إن هي قاعدة تاجوانك فوق سحسنا سيد عن أنا جاي من سلاح ما قريت واجرت محيك ولا تامركا فافهين السي dulbi in hada taiwan waa ogsoon tahay hata in siyaasada arrimaha soomaaliya hata hada furxin ee faraal soo bishay oo minnimada iyo macnaa qarnimada soomaaliya in ay kala dhantaashay isku dayde ayadu aan weli waxa dawladda aqoonsan aanayn dawladda shiinaha marka siyaasad ay ka qaadatay weyna cadaysay minnimada iyo qarnimada soomaaliya iyo minnimada dhuleed in ay tahay soomaaliya in ay halka ay aqoonsan tahay maanta waa doorkeenii dalka shiinaha waa mid in taiwan waxay ka mid tahay in shiinaha in shiinaha ay in dalka shiinaha ay dhulmiiraha shiinaha ka mid tahay wariibana in hadda in siyaasadda ee dalka shiinaha iyo marka afriikan mareekanka in arrimaha dibadda oo kale iyo dalalka afriika oo anaga aan ka midna qaabka ay u dhirmaan marka afriirto siyaasadda shiinaha waxa way mid oo in u baran dhanka in afriika u janjirto shuruudaha iyo qaabka ay u dhaqmeeyaan wax shuruuda aan ku jirin dawladda mareekanka waxa way waa dawlad qiyaano dibaato inta badan ku taxa luqadda waayay dunida oo dhan marka aad fiirso waxa dibaato is qabqab ka taaganna waxa hormuudka ah dawladda mareykanka aniga marka waxaan aaminsanahay shiinaha inuu xaq u leeyahay dhulkiisa inuu ilaashado minnimada dadkiisa oo la kaadlo dawladda mareykanka ee haweeneyda ka tirsanayd ee aqalka afriinka ee aan u maleynayna ee si dunida ay ku tagtay sidaan aaminsanahay weyn ku xadgudubta minnimada iyo dhulka dalka shiinaha aragtida sa qabaan waa mahadsan tahay عبد الله او وزير جوجو برامج كيلا قيب كلي قيبها دحتال كبرامج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو وناسن داود يال هالكن واشبال التيفي كسر وادا مدى الشعبك
واي هاي قدرتك تليفون هذا يعني هذه ناقفك وغري يعني باقي أرتعين شلي طالما مكرفونا سوق كوي علين دوينا هذا فكر كسوق بوكتين شن كي نقف في مال ولا شوكت بدها فرما فرما شتا غير طيب الدولة دها تنشوكت تري ما حنكر أبي يضع نجا نظر نقول ريتك وهي في صومالي قالا مريك الله بو معنينا يا يوسف هاي صارت تفتحي جدول كان صباحي وحوى جدك وحور راعي بدنا بدنا عبد الحين بدنا بدنا وراعي قوله واقرته وحال أقنا هاي متقع ناي سيد اللوب بدلي متقع نقدومي ورا حرة وحي كده بين متقع ناي وراء ويفتح يو كرسي عن جو جنده ذي أكو بدلت مركا بدلا بدلا جد كوم بو راعي معني وحي متقع ناي وقت حالي قدم بين مسابين هور لحسا ما حالي حالي لحسا وحي وكده بينا أيه ما بدنا عبا وحش غيرنا يمجرا بالبراد معني وسجس وحي راعي سنة توك وحي راعي مارس يا شقيرة يا مركا مركا شيخ جيلاني ما هو أول نعابة معني وحالي شيخ جيلاني أبتيسة كبيرة ليري معني مركا هوري شمتا مدرسة يدولد فدرالكا معني سمي قدقان يعني. مركا هور ريدي متقنا وقتي الواعي منه وكان عاي مركا مدرسة الواقب بينا يا ساسي حقوطة كل وحي سمعينا سعيدة يطلع كل وحى أملاينا أن من كان عقبته كنا قد دور شوين كا هنا دمادان أم بيسار إسم حد يجري إيشك هكنا يساجوا هنا يسوطن كبحن حد يجري هانتدو ذل حيرة تاسم بعد عيسى ساندري ما وح كل سمعين كران مجد بدل كران وقت بسم الله الرحمن الرحيم قرط إلى وحنا كرجين إن إن وطن كا يو kadmina Soomaaliya ay min muqato isqabqabsiga waxaan oo dhan laga gudbay waagartay wax yar hadaan mowduuca ka hadlo anagu xaggaas ma indhaha kaga haynaayo dhagahanagii iyo indhahanagii waxay noqotay Soomaaliya waaye haye marka halkan la joogo iyo wadankan la joogo waxa ka socda ma ogin inta aan ognahay xagga Soomaaliya waxa ka socda haye marka wadanku soo caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan soo maray haddana wali bartanka uu kaga jiro ulaysa fara badan oo dhinaca amniga ay jiraan baaso xujo adee xilbanaanadu soo bixo dhana la leeyahay haddana xagga la geeyay qatar isoo adoo kala tagay kaar lagu sameeyay lacag dhiibe adaa lagu dhaarin adaa xilbanaan soo noqonay ninkii la soo noqdo dhan buuqa laga booda intan walaalow waxa waaye horta hooyo ilmihii dhashay yaa iskal hooyo hay cunug markuu hooyo xamila tahay markay dhashay soo ayada ma qaadanayso si wanaagsan maamul goboleedada ayaga qaadanaya intan waa haga qaybaha kale iyo barnaamijka ayaan gudagalayaa dadweynaha ay kala qayb galaya doodo madaxda shacabka iyo gabagabada barnaamijka haalo assalamu alaykum haalo maalin wanaagsan haalo assalamu alaykum wa alaykum assalam rahmatullahi wa barakatuh waxa uu soo dhawaynaa barnaamijka أنا كنت بعد الشغل دانا رينا وكسلام يا سلادة جو تكمل كارون واي هاي سلام الله سلادة كارون سيد الوي هاي برامج كبر كوره ورا والوسي عيا واحد بعد ما مقلن هاي دودة ما هي كلها تاي ما أنت كنت دان دودو قال أنا جا حاضر هاي كل مرة أستني إن ما رست مريكان كأيوه siinaha in la taageero oo maaragtay nimanaga oo maaragtay dawladda naga qowd weyn awood weyn ilaahay haye waxaan ku leeyahay oo in haddeer dhexdooda la galo aniga ilama haboonaan dhihi lahay sababtay tahay wax waaye qof adigoon dabaal aqaan inaad gasho ma fiicno haddii aad gasho adoon dabaal aqaan waa kula qeysa waaya laakiin dawladda madax bannaan ee ka hadashay oo siinaha ah Taiwan
inaysan jirin oo shiinuhu hal yahay. Shiinaha hore Soomaaliya halba uu yiri oo Soomaaliland buu diiday inuu aqoonsado ama uu wax u ogolaado. Marka haddii labada dal midnimada ay ka wada shaqeynayaan oo xuduudihii qaraaradii soo bandhigtay dabcan oo qaramada midoobay oo ka midowga Afrika in la raaco ayay Soomaaliya ku talinaysaa dabcan. Anigu waxaan dhihi lahaa kulley haddii ayaka Shiinaha waxaa wadankooda ayaka ku shaqalay, wadankana anaka ku shaqalay Soomaaliya dana anaka xalli karna maayno Soomaaliland anaka xalli karna anaka soo dalanay ayakuna hay xalliyaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga baq saacaddan in la galo ila ma fiicno. Maanta haddii aan laba dowladood dhexdood galno anaka hal diyaara xataa diin aan kusoo baqayo anaha isagaga celi karin aanaa haysan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waxyaalaha soo qalay inuu iska dhaafaa si fiican, inuusan dhex gelin anakaaba isu mashquulsan oo maxaan ku leeyahay magaalada Muqdisho maalin kasta wadada lagu dilaayo, waxaan ku leeyahay dhib iska saaran abaaro iska taagan yihiin roobkan jira daray banaanka ibilaha roobka la doohaya, oon bac haysan, cunto haysan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga mashquulkaas badan madaxweynaha ma fiicno iyo boositaankan badan. Waxaan dhihi lahaa Shiinaha Maraykanka ayaka leh waaye Maraykanka aan bahaya Shiinaha aan baha dagaalan aanka dadbaas inaan ka baxnaa jeclaaya waana mahadsantihiin bahda shabeelle. Adiga mudan salaado iyo aragtideeda oo kaala naga soo wacdo barnaamijkaaga la qaybgalaysay, saaxiibada kale iyo qaybaha dambe ee barnaamijka madasha shacabka TV-ga iyo raadiyaha shabeelle ayaa nagala socotaan. Aragtida dadweynaha aan ku eegaynaa, dowladdu maanta waxay shaacisay inay taageersan tahay Shiinaha. Asalaamu calaykum. Halo, halo, ha maali wanaagsan. Marka hore xagee ka soo hadlaysaa walaal barnaamijka? Waa yahay telefoonka ka go'ay dabcan. Qofka ugu dambeeyo ayaanu gudbayaa nasiibku yeeshay barnaamijkeenu nu soo gabagabeeyo xagga dadweynaha iyo madasha shacabka ee Shabeelle. Gudaantiis waxaan ku egeynay waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo taageero dowladda ugu muujisay Shiinaha. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku soo dhoweynayaa, xagee ka soo hadlaysaa walaal barnaamijka? Walaalo, waxaan ka soo hadlaa degmada Wadajir. Magacaygu bilaaw dooda. Magacii waxaa dhaha Shongole Muude Adaadow. Cajaa'ib magacaygu Cali. Shongole Muude Adaadow, magac ka maskiin maahan. Magaca maskiin lagama aha, maala moolo loo qabaa. Hay soo dhawow, aragtidaada maxay tahay saaxiib? Wallahi aragtidayda la yaqaan xoog la siiyaab waay wax la dhaho. Maxaa kala jeedaa? Waxaan ula jeedaa kab oo kaayarna kabka weynna lama gashto. Haye, dowladda iyo madaxweynaha oo hadda la sameeyeyba kaba ka waaweyn oo tabartooda ahayn ay gashteen. Laakiin arrin jirtay ka hadashay oo madax banaanida Shiinaha hadalkayga aan dhamaysto. Haye, waxaadan u fiirsanin fajax la gashaa la yiri, waxaadan u fiirsanin fajax baa la gashaa. Arrin ay Soomaaliya dhexdeeda ka taagan inay arrimo oo dowlado kale ka taagan ay la faragasho maaha. Soomaaliland iyo Soomaali way haysii karaan laba isla dhalatoo walaalo way marna kala maarmin. Ma fahantay inuu aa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 a
oo dunida la laashiisay inaa dhinac u isbariyo maba ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadahaas ama dhegeystahaas ayaa barnaamijka ugu dambeeyey oo degmada wadajir iga soo wacay. Saaxiibada kalaan kucdo daaranayaa waa bahdii madasha shacabka oo idin leh nabadgelyo.